السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيرا نداونا سهلكم وهريال تي في واحد سوق قاعد أمين تين سوق بين شرنا وروح ذلك جديسة يدي بدي سبعة ديكايني استوديو أرجيسة يورك ديكاي مريانا أنا عبد الرحمن عرب داودا يلا سعد سنيا وضبط غدور كنا وركنا أنا وحكم دا مدعوينا سومالي لان وحفيز كيسا كو قابلة مدعويني وهريال ذلك نيتيري وبوق الشلا ومعلومة كوي مدي سومالي لان ميدت كان لحقة في مهاجرين أيا وحلا جه لا حد كورد حياة دلالك تركيا يسود أو كلا إيران gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo cid oo shir jiraa isku qabtay maanta magaalada Hargeysa waxa uu shaaciyay isla markaana sheegay in khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ay gacmo dheeraad ku jiraan magaalada Garoowana waxa ka furmay shir u dhaxay dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedada dalkaasi xisbiga mucaaradka wadani oo maanta shir jiraa isku qabtay maanta magaalada Hargeysa gaar ahaan hoggaamiyaha xisbigaas iyo sidoo kale sarsaakiil sare oo ka tirsan xisbiga ayaa waxay eedeymo kala duwan u jeediyeen xukuumadda Soomaaliland. Warka dibadda qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa waxay duqaysay deegaanka ka mid ah Gaza iyagoo si gaar ah u bartilmaameedsaday xafiis ay lahayd dawladda Turkiga. Madaxweynaha la ayaa meel jaan iyo cudub u dhigay iyo sidoo kale dalkii uu madaxweynaha ka ahaa oo haatan baafinaya. Taawadan qodobadaasi waa qaar ka mid ah kuwa ugu door koreen warkeena imikiyatana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan.